halkaa baryaha rabadaan. Ilaahay waxaanu baryaynaa ilaahay inuu naga qabto ninka madaxweyne ku xigeenka iyo ninka afarta jeeble ee magaalada Boorama Maayirka. Waa ilaahay baanu baryaynaa ilaahay inuu naga qabto. Wiisaska ku dhaqan buurta faraxyood ee bariga magaalada Boorama oo marar kala duwan warbaahinta la hadlay, misana ka cabanaya madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Siilici, isla markaana sheegaya madaxweyne xigeenka Soomaaliland uu ku haysa dhulkoogii muddada dheer ay deegaanka ku ahaayeen. Qoysaskani ku dhawaad qarni ayay halkan ay ku dhaqanayeen, iyadoona xilligan lagu jira bishii barakeysnada Ramadaanta waxay qoysaskani deegaan buurta faaraxyood wajahayaan oo soo foo saartay mushkilada dhowra. Waxaana xilli subaxa qoysaskani halka ay deganayeen ku waabareystay gaadiidka wax burburiya cagcagafta ee dowladda hoose magaalada Boorama. Guryihii hoyga u ahaana waxaa lala siimay dhulka oo maanta way ka hoylaa yihiin, mana haystaan hoy ay kaga badan dhibicda roobka iyo kuleylka cadceedda maalinkii. Qoysaskani danyarta ayaa sheegaya inay magan u yihiin madaxweynaha Soomaaliland shacabka ay ka midka yihiin u dhaartay, sidoo kalena waxay baaq u dirayaan cid kastoo ka damqanaysa dhibaatada haysata. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waadna arkaysaa bacadkaasaan fadhinaa, aroridaasaan fadhinaa, roob hadduu inoo helo roob halkaasu nagu dhardinayaan fadhinaa, daadkaa dhexdiisa oo ciga iyo cadceedana haysa waad arkaysaa. Weelasheennu ku dhaansanayna wakaa waxaan biyo soo darsanno ma haysano, wakaa sidaas cagaftaa nooga gasho sidaa noo gashay. Weelan wax ku karsanayna hadday tahay, weel biyaan soo darsanayna hadday tahay, waxaan ka galaynay roobka hadday tahay, sidaasay noo gashay, sidaabay cagaftu noo gashay. Waxaa sidaa noo galayna waxa weeyaan madaxweyne ku xigeenka Siilici iyo ninka afarta jeeb lagu sheegaya Maayirka waa magaalada Boorama. Weeyaan waxaa sidaa noo galay aroridaana dhigay ee bacadkaana fadhiisiyey baryaha Rabadaan. Een soomannahay meelan maceedanay suxuur ku karsanno ma haysano, meelan aftur ku diyaarsanno ma haysano, meelan cadceeda iyo ooyiga iyo bacadkaa ka harsanno ma haysano. Waa kaa waad naarkaysiin haddaad tihiin dowladda. Dadka maxaydana dowladda aad u tihiin, aad mas-uulka ka tihiin, haddaan nahay waad naarkaysiin hay-adaha muslimka ee islaamka. Hadday tahay wakaas halkaasaan fadhinaa, halkaa baryaha Rabadaan. Ilaahay waxaanu baryaynaa ilaahay inuu naga qabto ninka madaxweyne ku xigeenka iyo ninka afarta jeeble ee magaalada Boorama Maayirka. Waa ilaahay baanu baryaynaa ilaahay inuu naga qabto. Waa halkii awowgay ku dhalay aabahay, waa halkuu aabahay aniga igu dhalay, waa halkaanana waxaa intaa laalee ku dhaldhalay ay halkaa fadhiyaan. Weeyeen halkaa iska degan iska nabad ilaahay oonbay cagafna soo geliyeen, halii waxay naga wajajabiyeen, bolaynku way naga wada dumiyeen, cirka iyo cadceeddaasaana laysaalka daadkaasayna dhex keenaan dhex jiifnaa, halkaasaan fadhina. Jinkadana nagu soo wada daateen iminkoo dhulkaasna waxaase dhulkaasan wax ka wada qabnaa, dhulkaa garbayowga caruurtina way iga dhardato, waa aniga cuucigaa la fadhiya. Ma ilaahayn baanu cabanayna, wax bilaadanaanu cabanaynana ma jirto. Waxa dhibtaasoo dhan noo geystay waa Maayirka iyo Siilici weeye, istaa noo galaya, noo baabiye, noo dumiye, noo xoog sheeganaya, oo dhulkayagii bay naga qaateen, way noo xoog sheeganaya, wayna laayeen, waxba nooma reebin, hanjabo iyo dirid intaba way isku kaaya dareen, waxba nooma reebin. Waxaa ciidan hanuunna dul fadhiya, dhan hanuun baxnaya, dhan hanuun dhaqaaqnaa, midna ma jirto. Ay caf nooma gelin, waa ninka arkay istaasay noo galeen, oo noo balanbaliyeen, noo baabiyeen, oo badkii naga dhardanaya, oo dhan hanuun baxnaya, dhan hanuun kaay tagna, midna ma haysano, halkaasaan gargaankaasaan ku jiraan ku oodanna. Waxa maanta halkaa aan fadhinaa bisha Ramadaan ee maanta khayrka inoogu bilatay ayaan annagu waxa la waxee agaba iyo wax maxay ahaydeena xamaan guryaha noo taalloo dhanba cagafbaa sidaa loo marshi, waa la burburiyey sidaa gabadha walaashay halkaa sheegaysa, sidaa ilaa kajad awow iyo awow halkaahan aan joognay ku dhalanay jira, aniga oo waxba dhibaato aan geysan, anigoo wax dowlad la dagaalamahayna jirin, ayaan baxay adeene degalkii aan ku dhashay ee waalidkaygii iyo waalidkiisii intiiba halkaas maanta ay waday ku wada duugan yihiin ee joogaan, oo maanta annagu halkaa intaas soo deganayn, intaasoo qarni aan soo deganayn oo boqol qarni ay ka badan yahay kajadkajad aan u fadhino ayaa dabada la naga marshay, iyadoon layga hadlinba la icaburiyo gaari sidaa laygu riday, halkaasaan iyo walaalkayba laga qaaday, markaasaa saldhigga lana geeyey dabadeeto intii maxay ahaydaana la qaadaa gurigaygii wax alla wuxuu agab lahaa, wax iiga baxay ma jira, sidaas ayaa cagaf loo marshay. Sidaa maanta maxay ahaydeen aad idin warramay dadkayagaa bacadka jooga cabanaya ee waxaanu soo tabinaynaa baaqaas xukuumaddu maxay ahaydeena iyaduna waxa ka qabato maxay ahaydeena madaxweyne Muuse Biixina waxaan leenahay dhulmigaa raggaa noo geysanaya
oo madaxweyne ku xigeenku uu ugu horeeyo una ku xiga maxayda ninka maayirka ee magaalada gudoomiyaha uu heeyo ku xigo waxa leenahay maxay ahaydana dhibaatooyinka ay noo geysteen ar caalamka hay'adaha nabadgelyada waxaan u sheegaynaa hay'adaha xuquuqul aadamiga u doodo waxaan u sheegaynaa in ay waxa baaq ahan maanta halka ka jeegineyno dhibaatadaasi in aan dad nool uun ahayn xitaa dadkii qabuurta maanta ku jireen lagu soo faqay dhanka kale intii aan ku guda jirnay doobista warbixintan la xidhiidha qoysaska ku nool buurta faraxyood waxayna la wadaageen oo na dul geeyeen lafaha meytida oo ay noo sheegeen inay yihiin qaraabadooda xilli hore halkani lagu duugay balse gaadiidka cagaftay dowladda hoose magaalada Boorama ee burburinaya raasaska qoysaskani ayaa soo saaray lafaha meytidaasi waxaana mas-uuliyad darrada arrintaas ay dusha ay ka saareen duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seelici halka qabrigii ahaa oo ahaa waalidiinteedii ahaana ninkii halkaa deganaa ee cagafta iyo ay xukuumadu ku baabiisay reerkiisa haduu agab leeyahay iyo haduu leeyahay maxay ahayd ana alaab leeyahay cagafta ku baabiisay waa idinka arkayo imika sidaas waxa weeyaan madaxii weeyaankaas waa madaxii ka imika gacanta ku haya waa madaxii weeyaan taana waxa weeyaan masigti weeyaan waxa weey waa bawdadii weeyaan taasina waa bawdadii kaas waxa weeyaan dhudhunkii weeyaan kaas waxa weeyaan fuqii weeyaan kaasina waa adinka marxaa daankii hoose weeyaan waliba ki sare marka xad gudub aad u weyn baan xukuumadda ka tirsanayna iyo ragga maamulka ee hawshaan ugu fuliyay dhulboobka ah waxa dhacday maxay ahayd inay inta dadkii bini'aadankii noola la dhaafay waka dadkii deedhintay ba xabaashi ba sidaas gudoomiyaha magaalada ka ah oo u fulinaya waliba nin maxay ahayd in madaxweyne ku xigeenka oo shakhsiyadiisa isagu gaar waxa ugu raba u fulinaya weeye wakaas maxay ahayd inta aadamnimadii wax walba la dhaafay laga tago hantidayadii iyo dhulka ayagiiba uu burbursan yahay oo waxa aqaladii loo waxba la baabiyay ayaa hadana wax la raashay xabaalihii wax wali adduunka lagu arkay ma aha sababta muranka u dhaxayay qoysaska ku dhaqan buurta faraxyood ee bariga magaalada Boorama iyo madaxweyne xigeenka Soomaaliland ayaa aamid muddo soo jiray qoysaskan ayaa sheegaya in marsiyadan guud la rabo in dhulkooga looga barakiciyo lamana garanaya halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhaxayay qoysaska ku dhaqan buurta faraxyood iyo madaxweyne xigeenka Soomaaliland wa Imran Hussein Aden wararka muqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Boorama.